marka hore waxaan idinku salaamayaa salaanta islaamka assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh een salaanta kadib maanta waxaan isugu nimi arweyn marka horta arintan aynu maanta isugu nimi farxad bay aniga dhowr meelood iga tahay marka ugu horeysa waxa weeye de wasiirki waxbarashada Soomaaliland baan ahay marka wasiirki waxbarashaduna waxa weeye tacliin baan meesha soo gelisay iyo horumarka tiknoolajiyada tii la isticmaalay waxa kale oo aan ku faraxsanahay Soomaaliland oo aynu ognahay deynaynu kulli heerka dhaqaalaheena iyo aynu ognahay ku joogo haddana inaynu fiksanayno fourth generation industry revolution kii Cabdikariin sheegayay oo kii koowaad wuxuu ahaa markii la isticmaali jiray steam kii warsada kii waxa ku xigay power plant kii waxa ku xigay nuclear plant markii la isticmaali jiray haddana artificial intelligence AI kaas ah kii afraad oo la gaadhayo imika macallin baaba inoo sharaxay marka dambe dambalaha robot inuu qof inuu wax dhigo oo bakhaaraha wax ka dalbado oo gawaarida wado een marka doorto wax lagu farxo waxay ku tusisaa haday dadku dadaalaan shirkadaheena telecommunication waxa miskaartiintu ee tali soomaalinka halkan ay la joogto dadaal badan bay sameeyeen qofku haduu dadaal sameeyana waxay ku tusisaa inuu dhib kasta uu baba dhigi karo laakiin haduu qofku cawdo inuu ilaaliyo wallahi waxba ma hayo ma lama sameyn karo maasa cabashadu waxba soo kordhinaysa marka inagoo heerkeen halka joog waxa la yiri Soomaaliland dhaqaalaha marka la sheegayo qof markii hore dhaqaale inuu ka hadlayn een oo marka dambanta waxbarashada u geliyay waxaynu lahayn waxa laga yaabaa inay dadka dhaqaalahoodu caruurteen inaan u saamixin laakiin waalidka waalidiinta fursadana uga faa'iideysta hadii imika uu inankoodu guursado ama inatooda la guursado waxa arkaysaa iyo tii la isu keenay lacag badan oo saanti oo gabaati yaa rab alaab la iibinayo laakiin markii waxbarashada timaado ni wallahi waxba ma hayo caynkaas laakiin marka waxaan leenahay qofka bini'aadamka haduu dadaalo sida arooskaba loogu dadaaliyo waxbarashadana loogu dadaalo iyo tiknoolajiyada oo waa taa 2000 la soo helay ama 10000 ama la soo amaahdo meel kale laga keenay waxbarashada marka digitalka loo rogayana iyo jaamacadahana dawaynu ku dadaali doonaa wasaaradda waxbarashada wixii ay qaban karto waxaan isku day doonaa inaanu qabano oo aanu bixino wixii ardayda lagu gaarsiin lahaa een distance learning bal idin ma kala suuqa la suuqa yari inuu aad loogu farxaa virtual classroom oo accessibility is loo isticmaal karo TV internet een maxaa ku jira radio ga waa loo isticmaal kara een siyaabo kala duwan bay u gaarsiin kara laakiin ardayduna waa inay internet ka ku access ka waayna Facebook iyo the social media ay qof kula hadlayaan next door ka jooga albaabka waxa jooga bay ku mashquulaan inaynaa ku mashquulina waqtiga iyo resource ka la ino keenay aynu kaga faa'iideysano arintayada maskaxdayda waxa ku soo dhacay shalayto anaga oo shireyna halka de agaasimihii guud iyo agaasimihii waxbarashada tooska iyo agaasimihii curriculumka ayaan halka ku arkaa intii shalay shirkan ugu jirtay iyo kulli madaxdi kale wasaaradda dadka joogto anaga oo ka shireyna arintan ardaydi sidee loo koob kareynaya wax bil baynu fasaxnay bishaas sidee gaabka loo buuxinayaa hadii ilaahay bay in lagu keenay in inta xanuunkan in bishaas daduu ka kaga soo yaraado baan rajaynaynaa hadii saa ku dhamaato maxaa ka dambeyn kaga dareynaa een ma radio baan ku isticmaalnaa ma telefishka qaar ka in oodana subax iyo oodan wax kale aan laga qabanin oo dabeytana kolbadood way nala gooriisay sidii imkaan idii sheegay sayashan iyo lix maado arintu halka nala marayso ayaa de wax ku faraxsan in nala soo xidhay telesom marka runtii ila inta tarso nala soo xidhay arrinta nala sharaxay culays baan dhageyr dhageyo in waxyaabo kale aad iyo aad baan ugu faraxsanahay marka ila marka waxay ku soo dhacday shaqaalaha kale imi ku waxaan doonay inaan aan tareerino furno de tareerin waxaan filayaa kani waxaan ka fikirnay ka gobolka jooga maca siduu uga qayb gali karo 14 region de waxaan filayaa inuu platformka naga caawinaya aan waxbarashada qura inaga caawinay xilliga waliba ay cabsida xanuun ku jirto marka aan horta shirkadda Tarisom iyo shirkadaheena kalaba waxaan ku aamanayaa in ida curinta la yimaadeen qofka biraadanka haduu curin la yimaado waxaan lahaa marka aan meelaha ku shireyno qisaska diinta dad muslimiina ayaa inaan cibra qaadashada ugu weyn inay ku qaadanay tahay xanuunada iyo waxa aduunka wareegayana
إلهي هاي نجاحيو إتاسا كسو قبل جميني. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.